Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waqtiga aan idin la hadlay saacadda aan idin la hadlaya waxa weeyaan 7 iyo 5 fiidnimo galabnimo ama fiidnimo waxaan joogaa Lyon magaaladii aan deganaan jiray. Waxaan daawaday imika 5 minutes ka hor nin isku sheegaya madaxweyne waad garan doontaan afkayga kala xishoonay xataa inuu soo mariyo oo Soomaaliland yidhi maxay hayday Soomaaliland dekadii maxay hayday saxiixday anagu warka ma hayno maxay hayday dowladda Soomaaliland maamulka Soomaaliland baa buu yidhi warka ma hayno maxay hayday waxaanan ku faraxsan inay doorasho qabsanayaan doorashada si nabad ah u qabsan sidii isaga laga qaadanayo amar laga qaadanayo oo isagu yahay ka notaliya waxaan leeyahay waan u khajilay ninkaas ninka waa garanaysan marka aragtaan waa nin had iyo jeer iska qosliya oo marxalad walba taagan bas dadkiisi ay balanbalayaan ay beehuufayaan qosliya waa ay u taliso maxay haydayaan dad inaan garanayno aan u afkiga soo marin karin waxaan ku leeyahay Soomaaliland way tashatay rag inta Ilaahay ka sokaysa rag baa u taliya calan laa ilaaha illallah muxamedu rasuulullah calan laa ilaaha illallah ku qoran tahay muxamedu rasuulullah ay ku qoran tahay ayaa dusha u suran waa dad iyagu isku tasharay waa dad dantooda gartay dekeda berbera jeegaysaana waxa ay u tahay deked ummadda Soomaaliland adiga kuma aha wixii ka soo baxanayaga iskale rag baa saxiixday rag baa u tashaday dalkoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodiiba u tashaday dekedana markii madaxweynahoodu soo saxeexay shicibkiisii baa ogolaaday marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho ay ku daalin Soomaaliland dalkaaga u turo dadka iyagu had iyo jeer afka way kala xishoodaan inay erey xun ka soo baxo afkooda oo ummadda Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool wixii aanu soo marnay anagu anaga garanayna adu garan maysid adigu halkaad ku noolayd iyo meeshan aad ku dhalatay garanba maayaan maxaad ahaan jirtay horta bal adigiisa sax xaggeed ka timid halkeed ku noolaan jirtay malaa xamarba kumaad dhalan waayo haddii aad xamar ku dhalatay dee ummadda ku noolbad ka nixi lahayd oo aad maxay hayday oran lahayd war ummaddan maxay hayday ha laga daayay dhibaatada iyo tacajiga saaran ha laga daayay ayaad oran lahayd oo dadkiinaad ka nixi lahayd oo dhulkaad ka nixi lahayd aad kadba mid ka iibinaysaan aad kuwii laga xarigoon jiray aad ka iibinaysaan ayaad ka nixi lahayd idinkaa bay lahdiin meel walba taalla ilaahay haydin ururi ilaahay haydin ururi ilaahay haydin ururi annagana ilaahay inta noo madaxa madaxweynaha iyaga oo ka tegay siyaad barre corruptionkiisi afweyne alla naartaa ku fogeeye ninkii ummadda Soomaaliland dhameeyey ee wixii aanu intaasoo 100 sano soo dhisanayna naga baabiyey eenu siyo eber ka soo bilowna ninkii gobollada dhexe dhameeyey ninkii cuqaashii laayey allahuma naxariistaan kuwa intay soo dhigaan facebook ila ilaahay u naxariisto inaana joogin dalkaba waxaan ku garanayaa markaad calisama tartida allahuma naxariisto wuxuu sameeyeyba garan maysidba aryaa ana waxaan ku oran lahaa adigu is-aas inta adoo nool is-aas because ummadaadiiba baylahsan oo baaba'san marka waxaad doonaysaa inaad lugta ku xidhato Soomaaliland ma tagtay Soomaaliland ilaahay baa ilaalinaya waa dad iyagu xalool xaadhan wanaagsan isjecel haddii wax qalad yimaadaan carab iyo labadsadaan baa istida qaladkooda wanaag ku dhammaystaa oo adarkiisan shalay toole ku taamila qaata markii madaxweynaha iyagu yidhi waa la kala qaadaya doorashooyinka waxa weeyaan dadka iyagu waa kii soo baxay waa kii wasiiradeedu yidhaahdeen mushtarigeegaa bixinaya haddii doorasho aanu waxaanu ku galo kale weyn waa run gambada tamaandhada lagu iibiyo ayaanu bixinaynaa dahabkayagaanu iibinaynaa si doorashadeedu u dhacdo anna haybsan annagu kugu tiirtoosamayna waayo waxa ummadaadu ku sugan tahay waanu soo marray balaf balambal iyo bayhoof iyo qaxooti iyo darxumo iyo xanuun inta waanu soo marray oon idina noo soo gurman ilaahay mooyaane haddana waanu ka soo baxnay waayo waxaanu kaga soo baxnay dee calooshayda wanaagsan marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho
كدال مدحدينا وحن لي هبو جوابنا خاص انا وجوابي هاي كغه فلان نوعا سو كلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سومالان هنولاتو سومالان هنولاتو سومالان هنولاتو الى سومالان نغه دغي بانو كو مهدنا باي باي ادو ما تنتي ان علن كيغينو كا مر ولبا الكاسو تاغي هي كاسا ديد كاسا كشي كرتا حسن شيخو أضنان كرتانا وتاليا يا كاو متلسيت عارض لها أنا أنكو تلين لها وقال شيء روح لأنكو تلي على الصومالية على ليك خبا ومدلي لاي عقال لجود لي اسك اسكد شيء اسك بدلا هذا دون سنة نروح أكسب صورة نقطها يعقوب حاضر أنا ساعة فيفلا سوماليلاند سوماليلاند هنولا تبي يعقوب نيجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.